Afayinka xisbiga mucaaradka wadani barkhad jaamac batuun oo warbaahinta ku leh hadlaya xarunta xisbiga mucaaradka wadani uu ku leeyahay magaalada hargeysa markii ugu horeysay waxa uu cambaareeyey sababta gaadhigii uu lahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ay u qaadeen ciidanka birmadka iyadoo dhinaca kalena ilaaladii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro uu sheegay in looga yeedhay xeryihii ay ka tirsanaayeen xukuumadda somalilan ayuu ku cambaareeyey inay waddo xaalad amni darro waxaanu ugu baaqay inay ilaaliso xasiloonida iyo sidoo kale amniga gudoomiyaha xisbigaasi barkhad jaamac batuun isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waxaad ku warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii gudoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday ciidanka ilaalada gaarka waa gudoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay sababta waxaas ku dhaceen markaan u dhibo galnay aan isku daynay bal inaan xog rasmiya ka helana waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka bereerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda gudoomiyaha xisbiga wuxuu leeyahay ilaalo u gaara oo qaabilsan sugidda amnigiisa ilaaladaasi waxay leeyihiin kana tirsan yihiin ciidamada qalabka sidee dalka ciidamo beereed ma aha waa ciidamo isugu jira ciidamada bleyska iyo kuwa milatariga waxaa loogu deeqay dareys iyaga u gaara oo ay xidhaan dareyska muwaadin reer somalilana ayaa ugu deeqay waxaana loo soo keenay magaalada saylac wayna ka doonteen taliska ciidanka guud ee somalilan waraaqdu ku amray in la soo siiyo dareeska ciidamada gudoomiyaha ilaalinaya wata waraaqdii taliska ka soo baxday oo 16 dareysa oo ay soo qaadanayaan wasaaradda maaliyadda amarkay faraysa qaybta kastamaduna wadka oo agaasimihii guud baa isaguna ku seexa labada waraaqoodba waxay caddaynayaan inay sharciga dalka ay u hoggaansameen ciidanka ilaalada gudoomiyuhu nasiib darro waxaa dhacday markay qalabkii soo qaateen iyo dareeskoodii ayaa lagu dhex qabtay bartanka magaalada iyadoo tixraac iyo referenskooda iyo goobtay ku sugan yihiin iyo cidda ka tirsan yihiin ba la garanayo cidda ilaalinayna oo gudoomiyihii mucaaradka ahaa xafiiskay ka tirsan yihiin waa xafiiskii xisbiga gurigay joogaanoo guriga gudoomiyaha niman baadiya oo hallowo may ahayn waa niman ciidankii qaranka siday ee qaranka ka tirsan waa niman identitygooda iyo adresskooda iyo goobtay ku sugan yihiin la garanay amar waxaa lagu bixiyey iyadoo sharciga dalka ay ilaaliyeen oo hay-adihii dalka u qaabilsanaa ama milatari ha noqoto dalka amnigiisa mas-uulka ah ama wasaaraddii maaliyadda ee cashuurta qaadaysa ha noqoteen labadiiba ay ogolaansho ka haystaan in bartanka suuqa lagu qabto kagaa sii daran waxaa dhacday in gaadhigii gudoomiyaha mid ka mid a gawaadhida gudoomiyaha oo ciidankiisu ay wateen bartanka magaalada wiish lagaga dhex qaaday oo xerada birmadka la geeyay gudoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in amnigiisa la sugo siduu muuse biixiba xaq ugu leeyahay in amnigiisa la sugo gudoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in gurigiisa la ilaaliyo sida guriga muuse biixiba loo ilaaliyo xasaanadu muuse biixi dalka ku leeyahay mid la mid ah ayuu gudoomiye cirana ku leeyahay astaanta xisbigu inay tahay ilaalinta nabadgelyada isu soo dhowaanshaha shacabka somalilan xukuumadda waxaan u sheegaynaa haddii mas-uuliyaddii amniga gudoomiyaha ay iyadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray bileyska iyo militariga ee amniga gudoomiyaha sugay in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka gudoomiyaha oo dadkii taageerayaasha u ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanada iyo xilku gudoomiyuhu hayo iyagu mas-uuliyadda ay ka yihiin. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Caalamiga Somali Cable, Hargeysa.